وجهي لبعض الشركة وتتشجع وسارد عور فافين تهير فدرالي هير دولة جبلين دلكا أيام أنت كفر مي مجال الجرو وعاصمة بنتلان شركة نيا كوسا بسناهر ومرين تيس كحركة هيدها ورباهين تصوماليا شركة يا سيدا قرشوه يا يسعون دون مدافر مال موضة شركة يا وحاك غيب قلي يا وسير كحجانك وزارة دور فافينتا أنا سيهايها وزارة دور فافينتا إدها دقنك يا دلحيس كالصوماليا قد يقل بدا قولي بارلمان كوقا بلسان عريمها ورباهينتا وزيرة دور فافينتا دولة قبل ديادة دلكا أغا سيماها قودة وزارة دور فافينتا الصوماليا قار كمدا أغا سيماياشا وزارة دها ورفافينتا هير دولة قبل ديادة هي أورو الرادة يكون مدى يسايهين ورباهينتا مدى حبنانا دلكا qodobada shirka hor yaalla ayaa waxa ka mid ah in la dhiso xarun dhexe oo ay ku mideysan yihiin warbaahinta heer qaran iyo heer dowlad goboleed si loo wadaago xogta in la dhiso guddi qaabilsan wacyigelinta heer qaran oo dajin doona siyaasada wacyigelinta qaranka in la sameeyo siyaasad isku xiri karta warbaahinta dalka si loo wadaago guud ahaan akhbaaraadka cusub ee dalka isla markaana fariin isku mid ah loogu gudbiyo shacabka Soomaaliyeed sida uu sharaxayo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo hidaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Al Cadaala ajendayaasha marka shirkan loo baahan doono waxay daba socdaan insha Allah Taala waxyaabihii lagu go'aamiyay shirarkii hore maxaa ka qabsoomay maxaa soo baahan in hadda la hirgeliyo oo hore loogu sii socdo oo ay ahaayeen waxyaabihii shirarkii hore ka soo baxay intii ka qayb gashay shirarkii hore ama maaragtay heshay maxuu ahaa saxaafadeedkii ka soo baxay arrimo waaweyn oo laga hadlay ayaa jiray oo wasaaradaha hor yaalay waxyaabihii la isla gartayna waxaa ka mid ahaa in la mideeyo codka heerarka kala duwan dowladda Soomaaliyeed heer federaal iyo heer dowladda dhexe marka siyaasad ahaan waa la isla qaatay wasiiraduna waxay ku soo saareen war saxaafadeed marka waxaa jiray oo ajendaha koowaad insha Allah uu noqon doonaa oo galabta aynu ka doodi doono qaybtii ugu horreysay farsamadii midaynta oo maaragtay ahayd in la dhiso xarun dhexe oo wax soo saar oo ka dhexaysa qaybaha kala duwan heerarka kala duwan ee warbaahinta dowliga ah haddii ay tahay warbaahinta dowlad goboleedyada iyo haddii ay tahay warbaahinta dowladda federaalka marka ajendaha ayay muxuu ahaa ka mid noqon doontaa in laga doodo sidii loo qaabayn lahaa dhismaha xaruntaas qaab dhismeedka ay yeelan lahayd iyo guddiyadii ka soo shaqayn lahaa waxaa kaleeto la isla gartay in maadaama wasaaradaha warfaafintu shaqada ugu weyn ee qaranka ama bulshada ay u hayaan ay tahay in ay wacyigelin sameeyaan oo dadka Soomaaliyeed ay wacyigeliyaan waxyaabihii ka soo baxay shirka hore waxaa ka mid ahayd in la abuuro guddi ka kooban heer federaal iyo heer maaragta dowlad goboleed labadaba oo u xil saaran ka shaqaynta arrimaha wacyigelinta oo ay ka mid tahay inay diyaariyaan siyaasadda qaranka ee wacyigelinta oo ay tahay maxay tahay waxa dadkeenu ay u baahan yihiin marxaladan la joogo in laga wacyigeliyo wuxuu noqon doonaa ajendaha labaad haddii la yiraahdo in wacyigelin sidii loo dhisi lahaa guddigii wacyigelinta iyo qaab dhismeedkiis haddii la yiraahdo ajendaha kale oo saddexaad wuxuu noqon doonaa ogaanshaha halka uu marayo heerka saxaafadda Soomaaliyeed madaxweyne ku xigeenka Puntland Cabdixakiin Xaaji Cumar Camey oo shirkadda Afra ayaa madaxda warbaahinta ku booriyay inay xoojiyaan midnimada iyo wada shaqaynta haddii wada shaqayn iyo sharci iyo iska warqab aynu la nimaadno waxaan qabaa wax kastoo barriers aan wax ina hortaagin ama isku ka gudbaya hadday jiraan inaanu si roofudud uga leexin karno waxaan filayaa shirkan koley shir hore uu daba socday waxaan dareemayaa waxaad isugu timaadeen waxa weeye wax u tara ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaba inaad ka soo saartaa ilaahay kii khayr qaba Allah inooga dhigo waxaan filayaa maalinta aad xidhanaysaan koley waxaad soo saartaan waanu idin arki wanaag un bay noqon insha Allah biidnillaahi tacaala sida wasiirka warfaafinta Cabdixasan sheegayay Puntland dadku inuu isdhexgalo wasiirada waan arkaya haddeer oo in yarba malaatimay Puntland markii ugu horreysay hopefully markaanu idiin nimaadno xagga aydu ku nimaadno kuma aan weli arag probably bay daba ka soo qaad baa jiri doona markaas si dadku isu dhexgalaan oo laysu barto in
maamulada lagu qabta shirarka noocaan oo kala ah maalinba lagu qabta dowlad waa fiican tahay. Haddeerto hadday New York kaftana waxaan maqlayay maamulka maxaa banaadir waxaa yidhi warma madashi baa meesha soo gashay. Madashi maa ku arki jiray iyadoo leedahay banaadir baa fadhida marka iyagana waa soo dhaweynaya. Jaamac Ciise Star TV Garowe.